السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنت هناك سند وضي الميل كسود دون نقل سعوتا وقلب نمو خميسة بيشا جون نواصيال سند الوضع كوني يلبي الواتنكا قضو بدأت برامج كينكم مقلي دونتان نوحا كاميدا حل دبانو إيا مسؤولين سري أو قدع وعمي مدهراج ربشد وطا وقدع عاصمة دا سومال لاني هرقيسا كدي مركي بوليسكا سومالي لان أي رصاص نول وديك سدين داد هالكاسي كم مدارادي إيا حزابت معارض كسومالي لان أو أفكا فرطي على مسارك مدحين حسن شاق محمود وسوق قبا قبوبي إيو كل ما شكي بدن أبوري أو أي شيء قار كم إذا مدحت الجيس كأفريكا إيه كسوق يبقلي على مسارك ريد الدرها دلك يتوب إلكترابي أحمد وارين لياب لكسمي على مسارك مدحين حسن شاق محمود إيو وضح هذا الأحمري إساقة إيو مدحين فرماجو قضو بداس إيو قضو بك الوفا فحسن أياد برامبيج كاكو مقلي دونتان صاحبيل سود واد anku bilownay magaalada Hargeysa maanta waxa ka dhacay mudaharaad rabshado wata kaas oo ay dhigayeen xisbta mucaaradka isla markaana laga soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi laguna dalbanayay in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliland doorashooyinka Soomaaliland oo la filayay inay dhacaan dhamaadka sanadkan ayaan la hubin waqtiga rasmiga ah ee ay ka dhici doonaan Soomaaliland taas ayaa keentay in xisbta mucaaradka ay maanta isugu soo baxaan mudaharaadkaasi markii dambe isku bedelay rabshadaha iyo waliba in xabad nool la isku isticmaalo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbta mucaaradka iyo waliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland ayuu dhaawac ka soo gaadhay mudaharaadkaasi isla markaana xilligan lagu dabiibaya qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa waxaa dhinaca kale la xilxiray mas-uuliyiin sare oo ka mid ah mucaaradka oo ay ku jiraan wasiirro hore oo soo maray Soomaaliland oo ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliland cukuuse iyo waliba qaar kale oo badan oo ka mid ah xisbta mucaaradka Soomaaliland mas-uuliyiinta sare ee xisbta mucaaradka Soomaaliland ayaa ka hadlay mudaharaadkaasi kadib waxana ay guud ahaanba xukuumadda Soomaaliland ugu hanjabeen inay dhigi doonaan mudaharaadyo dheeraad ah oo dhici doona maalinimada Sabtida kana uu ahaa mid horraac u ah isla markaana ay arkeen qaabka ay xukuumadda Soomaaliland ula dhaqmayso dadka shacabka ah ee guud ahaanba u dhaqaaqaya xorriyadooda hadalka iyo weliba in dalka laga badbaadiyo in uu xukunka ku sii dheereysto madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waa siday hadalka u dhigeen waxana ay sheegeen guud ahaanba inaan marnaba laga aqbali doonin xukuumadda Soomaaliland inay dad shacab ah ku layso caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa iyadoo u adeegsanayso xoog iyo waliba in rasaas nool lagu soo rido dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn ee aragtidooda cabiraya waa siday xisbta mucaaradku hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta ama xildhibaanada ay dhaawacyadu ka soo gaadheen mudaharaadyadaasi maanta dhacay waxaa ka mid ah Barkhad Batuun oo ahaa musharrixii ama xildhibaankii ugu codka badnaa ee ka soo baxay magaalada Hargeysa waxaana uu qayb ka ahaa maanta xildhibaanadii ku dhaawacmay rabshadahaasi iyo weliba mudaharaadyadaasi ay dhigayeen axsaabta mucaaradka Barkhad Batuun waxa uu ka mid yahay isla markaana waafayeen u ahaa xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana ay xaqiijiyeen in guud ahaanba uu dhaawac soo gaadhay isla markaana ay xabad ku rideen ciidamada booliiska Soomaaliland xildhibaan Barkhad Batuun ayaa sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliland ay doonayeen in ay lugaha ka curyaamiyaan balse uu Ilaahay ka badbaadiyey waa sidoo hadalka u dhigay waxaana uu sheegay in ay doonayeen guud ahaanba in ay lugaha ka fadhiisiyaan oo ay soo gaarsiiyaan dhaawac xoog badan balse uu ka badbaaday oo xilligan uu xaaladiisu ay sahlan tahay dhaawacna uu ka soo gaadhay lugta oo xabad lagaga dhuftay guud ahaan waxay dhaawacyo kala duwan soo gaadheen dad aad u tiro badan oo halkaasi maanta ku mudaharaadaya oo isugu jira mas-uuliyiin iyo weliba shacab tiro badan oo mudaharaadkaasi ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka ayaa weli ku hanjabaya inay dhigi doonaan mudaharaadyo kaas ka waaweyn oo guud ahaanba Soomaaliland gaar ahaan caasimadda ay ku qaban doonaan halka dowladda Soomaaliland ay ka hadashay mudaharaadkaasi oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa ka hadlay guud ahaanba dhibaatada ka dhacday maanta caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa iyadoo weli jawiguna uu qasan yahay oo dad weyne fara badani oo cadhaysan laga yaabo inay isugu soo baxaan wadooyinka waaweyn ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu in loo baahan yahay in sharciga loo hoggaansamo islamarkaana cid walba oo sharciga ka hortimaada ay wajihi doonto dhibaato xoog badan mas-uuliyadna ay qaadi doonto dhibaatada halkaasi ka dhacda ama shacabka soo gaadho ama guud ahaanba dadka mudaharaadaya ee mas-uuliyiinta isugu jiraya shacabka baa soo gaadhe waxa uu ugu baaqay xisbta mucaaradka inay yimaadaan miiska wada xaajoodka isla markaana laga wada hadlo waxyaabaha la isku hayo balse rabshada iyo dhibaatada laga joojiyo caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa guud ahaan xaaladdu waxay u muuqataa in ay faraha ka baxday isla markaana ay dhaaftay xilligii miiska wada xaajoodka iyo fadhiga lagu dhameyn lahaa dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliland ee la xiriira dhanka doorashooyinka
fadhiyo kala duwan oo ay yeesheen xisbiga mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa guud ahaanba ku dhamaaday fashil, iyadoo wax heshiis ah aan laga gaadhin ka hor inta aanay dhicin mudaharaadyadan iyo weliba rabshadahan haatan ka dhacaya caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Dhinaca kale, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay inuu mudaharaadku si rasmi ah u bilaabmi doono maalinimada Sabtida ah, islamarkaana uu ka dhici doono 6 gobol iyo degmooyinka Soomaaliland. waxa uu sheegay in saaka iyagoo samaynaya wacyigelin ku aadan mudaharaadkaasi inay xabad u adeegsadeen ciidamada booliska Soomaaliland oo ka amar qaadanaya xukuumadda Soomaaliland, waa siduu hadalka u dhigay. waxa uu sheegay in aan la gaarin weli waqtiga uu dhici lahaa mudaharaadkii rasmiga ahaa ee xukuumadda lagaga soo horjeeday, islamarkaana ay xukuumadda Soomaaliland u adkaysan weyday maanta dhoolatuskaasi iyo weliba wacyigelintaasi ay ka sameynayeen caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. guud ahaan, xaaladda iyo jawiga caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa weli qasan, waxaana la dareemayaa in ay cabsi fara badan soo wajahan tahay oo dhanka axsabta mucaaradka ka iman karaysa, iyadoo xukuumadduna ay u muuqato inay xoog u adeegsanayso guud ahaanba dadkaasi shacabka ah ee isku soo baxaya. dad badan oo ka hadlay arrinta Soomaaliland ayaa waxa ay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in guud ahaanba ay dejiso xaaladda, islamarkaana ay u ogolaato xisbiga mucaaradka inay aragtidooda cabbiraan oo keliya ay ilaaliso inay rabshado geystaan, islamarkaana ay ammaanka guud ee dalka ilaaliso, balse aanay rasaas nool u isticmaalin dadka halkaasi ku mudaharaadaya. haatan aanagno magaalada Muqdisho, waxaa goor dhaweyd lagu soo gabagabeeyey caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo halkaasi ay kasoo qayb galeen madax sare oo ka kala yimid wadamada dunida, gaar ahaana Geeska Afrika. madaxweynayaasha Geeska Afrika guud ahaanba waxaa halkaasi ku sugnaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. waxaana ka mid ahaa wufuud halkaasi kasoo qayb gashay wufuud ka kala timid Turkiga, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Uganda, iyo weliba wadamo fara badan oo dunida ku kala yaala, iyo weliba Masar. sida aan xogaha ku helayno, madaxda Geeska Afrika oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti ayaa yeeshay kulan duceed ay kaga arrinsanayeen guud ahaanba arrimaha Geeska Afrika. wadamadan oo saameyn ballaadhan ku leh Soomaaliya ayaa waxa ay kulankooda kaga hadlayeen dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, iyo weliba iskaashiga dowladahaasi dariska. dhinaca kale, waxaa kulan yeeshay madaxweynaha Jabuuti iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo xadhigana ka jaray xarunta dhaqanka, waxaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu khudbad halkaasi ka jeediyey oo ku sheegay in uu soo dhoweynayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu la shaqayn doono oo ay labada dowladood ee walaalaha ay xiriirkooda sii xoojin doonaan. guud ahaanba madaxdii halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee tobnaad ee Soomaaliya, taladana dib ugu soo laabtay, waxaana ay sheegeen in ay wada shaqayn u muujin doonaan. waxaa aad loo hadal hayaa guud ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo kulankaasi ka qayb galay ama caleemasaarkaasi ka qayb galay, iyadoo looga in Dr. Abiy Axmed uu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaana isha si gaar ah loogu hayay. Dr. Abiy Axmed waxa uu hogaaminayay wafdi culus oo ka yimid dalka Itoobiya oo ay la socdeen wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide oo Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo caleemasaarkaasi ay kasoo wada qayb galeen. waxaase hadalhayn badan abuurtay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu luqadda afka Soomaaliga uu isticmaalay qaar ka mid ah khudbadii uu ka jeediyey caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. dhinaca kale, waxaa la arkayay iyagoo si gaar ah ay wada hadlayaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo saaxiib dhowla ahaa Dr. Abiy Axmed, islamarkaana ay ka wada shaqaynayeen qorshe ballaadhan oo la doonayay in lagu mideeyo wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, Itoobiya, iyo Jabuuti iyo Eritrea. waxaana ay u muuqataa in uu qorshahaasi dib u dhici doono marka la eego isbeddelka ka dhacay waddanka Soomaaliya. guud ahaan, lama oga waxyaabihii ay ka wada hadlayeen Dr. Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse xogo na soo gaadhay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Farmaajo kulamo gaar ah oo ay ku yeesheen magaalada ay kaga wada hadleen sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay xiriir fiican u wada yeelan lahaayeen, sidii ay u lahaayeen Dr. Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Farmaajo, islamarkaana Farmaajo uu isugu xili lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, qorshahaasina uu ka shaqayn doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.